ودرو أيه كسر دمادين وضحد الذي وضن كتركيا كسعودي السومالي لأن لجوش القولي يدو رئيس الوزراء أبي أحمد وسعد جنف كوجود فتيان وكبحو هشيس كي سفكرد مدحوين به رجل أن تهلك عسك على كلن تي سومالي كديب حسن شيخ محمود يا سفر قيل الرورة وجو جهن وضن كمصر هذا محيون كوجان كرنا طلابة تنكو حكتة أي سومالي قاضيسو محيي هسي قرشها دقدقة هي دولة إثيوبيا بربر كوضع هذا اللذة تاني هم حي وقدي جيني في سومالي لان وربحين تينن هايين كفر قينينا وراركي وقدم بي قرنقسي ساعدة بدن روق الله يسوى ساي هايا كسور لما عضي رجالان ودن كتركيغا ويسبور فديين ساعده وقدم بي سي سومالي يو إثيوبيا يدو واي كدل قرقر تميين سومالي لان يهشيسكي سافقرد امد حوين بيهي ولقا ليسان نتكن بلوغي سي رئيس الوسارة ودن كاسي maanta oo loo ballansanaa in dib la isugu noqdo ayay suurtagali weeyday inuu wada hadal furmo iyadoo ay Soomaaliya halkaasii jab iyo guuldarro weyn ka soo xambaaratay sheegashadeeda lahaanshaha dhulka Soomaaliland iyo baryootanka ay gacanta hoos dhiganayso xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiya ayaa ah laba kala fog tan iyo intii heshiiskan la wada galayna waxa ay la kulmeysay bahdilaad joogto ah taasi oo aan waxba ka qabanayn rabitaankeeda in la soo afjaro heshiiskan dawladda Itoobiya ayaana si cad u diiday inay ka baxdo heshiiska isafgarada ee Soomaaliland hadaba maxay tahay sababta ay dawladda Turkiga ugu damaanad qaadi weeyday dawladda Itoobiya waxa ay ka doonayso Soomaaliya habeenimadii xalay ahayd ayaa sir weyn fakatay oo lidi ku ah xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo diblomaasiyiinta Soomaaliya markii ay dawladda Itoobiya jeebka dambe kala soo baxday waraaqo cadeynaya inay u saxeexeen badaha Soomaaliya madaxdii u kala dambeysay magaalada Muqdisho waraaqahaasi ayaa waxa ka soo muuqday Sheikh Sharif Xasan Sheikh Maxamuud iyo Formaajo oo dhamaantood ku wada saxeexnaa cadeymaha ay la soo baxday dawladda Itoobiya balse diblomaasiyiintii Soomaaliya ku miteleysay wada hadal ayaa sheegay inaanay waxba ka ogeyn saxeexyada ay dawladda Itoobiya la soo baxday tanina waxay noqotay sababta ugu weyn ee Turkigu uu dib u gurashada u sameeyay iyo inuu ka baxo wada hadallada Soomaaliya iyo Itoobiya dhexdhexaadintooda maadaama wafdiga Soomaaliya ay ahaayeen warmoog sidoo kale tani waxay muujinaysaa in xukunka wadanka Soomaaliya uu yahay mid foodo oo marba qoladii joogta ay waxay doonto iska saxeexdo qolada uga dambaysana aanay ogeyn xariga ay ku xidhay Addis Ababa Muqdisho ayaa ahaa qol ay iyadu iskelisay warlaanta wafdiga iyo waraaqaha ay dawladda Itoobiya cadeyn ahaanta miiska u soo saartay kadib waa lagu kala aamusay kulankaasina uu fashilmay waxaana la filayaa inuu noqdo kii ugu dambeeyay ee uu waddanka Turkiga dhexdhexaadka ahaa inkastoo uu la sameeyay ballan gole kaga kac ah oo bisha fowd ay nagu soo haysay ku aadeen hadaba maxay noqonaysaa talaabada tan ku xigta ee Soomaaliya ay qaadaysaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar qeyl roora ku tagaya waddanka Masar waxaana uu socdaa laba qodob oo uu ka koobad yahay in waddanka Masar dagaal toos la galo oo weeraro lagu soo qaado Soomaaliland inkastoo ay tahay rajo kama dambaysa oo sida ay u rumoobi karta ay adag tahay waddanka Masar iyo Itoobiya oo xurguf siyaasadeed ka dhaxayso ayaa si rasmi ah toddobaadadii aynu soo dhaafnay ula saftay Soomaaliya iyadoo ujeedka safarka madaxweynaha Soomaaliyana uu yahay sidii loo soo fasixi lahaa ciidamada waddankaasi oo ay u soo geli lahaayeen Soomaaliya iyagoo bartilmaameedkoodu yahay weeraro ay ku soo qaadaan Soomaaliland lambar laba difaaca Soomaaliya sidii looga codsan lahaa wadamada jaamacadda Carabta oo heshiiskooda uu qayb ka yahay wadanka weerar lagu soo qaado inay wada difaacaan safarka madaxweynaha Soomaaliya ee Masar oo salka ku haya labadan qodob ayaan la ogeyn inay u fuli doonaan sida ay xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayso balse dawladda Itoobiya ayaa waxa miiska u yaala qorshe soo afjara dhaqdhaqaaqyada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo adi sababi doonaysa in si rasmi ah heshiis loogu bedelo isafgaradkii madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed Soomaaliland ayaa hore ula saxeexatay iskaashi dhinaca militariga iyo cududa halka ay Soomaaliyana la saxeexanayso hadda waddanka Masar toddobadii bilood ee ugu dambeysay iyadoo uu soo socday dagaal diblomaasiyadeed oo Soomaaliya lagaga guuleystay ayaa la saadaalin karin natiijada ay ka gaareyso dirir toos ah oo Soomaaliland lagu soo qaado madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ayaa fashilka wada hadalku uga dhigan yahay guul taariikhi ah oo dhiirigelinaysa inay heshiiskooda u beddelaan mid hana qaada iyagoo isweydaarsaday hadafyadooda wixii warar ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.